xafiiskii ay qalabeeyeen dadka ka soo jeeda deegaanada qoryaale iyo gabagabey gobolkaasi Togdheer waxaa xadhiga ka jiray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan ee gobolkaasi Togdheer maxamuud xasan salaaban iyo masuuliyiin ka tirsan xisbigaasi inta ay socotay munaasabadii xadhiga laga jiray xafiiskii weyn ee laga furay bartamaha magaalada Burco ee xisbigaasi wadani waxaa laga jeeday hadal kala duwan xubnihii kala duwan ayaa ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda uu yeelan doono xafiiskani waxaana yiraahdeen gurigan xisbiga wadani ee isbedel doonka waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha aqalkani wuxuu u furay xisbiga inuu nicaayeenba soo galay maahe waan ku soo dhaweynaynaa wax la wicin ugu imanaya ee wadani ah wuu furay yahay marka lagu leeyahay reer Hebel reer Hebel waa maamulku furay oo xukunku hayay laakiin wax wadan oo laga saaraya ma jirto waa wadani waa la soo dhaweynayaa soo dhaweena madaxdana waxa leeyahay waa mahadsantii gudoomiyaha gobolkana waan ku soo dhaweynaa halka waa iska leh Abuukar Axmed oo wadaniya ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan ee gobolkaasi Togdheer maxamuud xasan salaaman doob oo tilmaamay ahmiyadda uu xafiiskan u yeelan doono xisbiga mucaaradka wadani waxaanu yidhi imika joognaa waxa weeye waa guri ku yaala suuqan Bedar beesha Abuukar Axmed oo ay yiraahdeen guriga waxaan ku soo dhaweynaynaa xisbiga wadani boqolkiiba boqol baan anaguna ka gudoonay iyaga ayaa qalabaystay iyaga ayaa hagaajistay aad iyo aad u mahadsan Ismaan Axmed Ismaan Star TV.